waxaan rabaa markii ugu horeysa inaan halkan uga mahadceliyo beesha saruur oo runtii maalintii meeshaan la qabtay ilaa maanta garab taagan General Maalin oo sidii meesha loo qabtay ila jooga waxa la wixii hawl ah oo meesha ka socda hadday difaac tahay iyo hadday dadaal kale tahay lala garab taagan gudoomiyihii ninka la yiraahdo Sheikh Albalad oo runtii asaguna aan hal habeenna ka dhixin oo intaan garab taagnaa oo intaan nala socday ayaga iyo ciidankoodaba iyo ninka la yiraahdo wasiirkaba Batari dhammaantood aan hal habeenna naga dhixin aad baan idinku mahadcelinayaa. Deeqdii aad noo keenteenna waa idinka gudoonay waana ku mahadsantihiin. waxaan rabaa laba kelmadood ama saddex kelmadood meesha inaan ka iraahdo oo aan isleeyahay waa muhim. Midda ugu horeysa magaalada Xaradheere waa magaalo bulsho isku dhafan ay degan tahay. waa magaalo bulshadii deganayd dhammaantood ay soo wada gurmadeen. waa jiraan qaybo ka mid ah oo aan weli gurmadaana ka helin. halkaan inaan ka magacaabana aad bay ugu macno u leedahay. qaybo ka mid ah oo sheegta inay lafaha waaweyn oo ay degan la degan Xaradheere ah degan aanan gurmad ka helin oo weli aanan ciidan ka arag oo aanan xog ka arag waa jiraan. waa sheegaynaa ayaga haddii Ilaahay yiraahdo. laakiin intii badnayd waa soo gurmadeen. waxaa ii dhiman inaan sheego inta ii soo gurmatay magaalada ayaa reer Mataanka ah. kelmaddaas waa sheegahayaa. reer Mataan yaa ka ah magaalada Xaradheere. waa la fahmay Soomaan reer Mataan yaa ka ah markaan leeyahay. calaamad baan rabaa inaan sheego calaamadaasaan ku kala garanayaa cidda reer Mataanka ah. soomaalidu waa geelay. geela markii la qaado oo ol lala kulmo ama dhacsanahaya ama dhicinahaya waxaa la yiraahdaa maali jiray in baa ku dagaalanta inna waa ka hartaa geela. calaamada aan ku garanayo cidda reer Mataanka Xaradheere ah waa cidda magaalada dagaalkeeda ku mintidaysa xogta cadawga keenaysa in adeerkii markii la soo qabto shabaab u shaqeeya aan dhahayn kan waa in adeerkii anaa damiinka aan dhahayn dhahaysa tug weeye hala xiro hala dilo. cidda dhahaysa weeye cidda lixila jeclada gaarka ah kasii hayso magaaladan. waxbaa iga bilaaban inaan sheego laakiin wax yar baa isugahaya. waa cidda talada isiinaysa oo la taliya maxaan u fadhinaa halkaanay ka degan yihiin aan halkan ka gallo aan halkan uga dhufanno. waa cidda hubkeeda oo dhan la soo baxaysa oo baadiyaha jira iyo midka magaalo jiraba la soo baxaysa. waa cidda ciidamada garab taagan waa cidda xogta keenaysa cidda aan isleeyahay tiin barahaas aad ku dhufatid calaamadahaas aan u eegahaya. qodobkaas waa halkaas. waxaa soo hara galmudug yaa ayagana milkiile ah milkiilaha rasmiga ah oo galmudug ee bahalka la yiraahdo mudug gobolka la yiraahdo yaa milkiile ka ah. ayadana tiin baraheeda ma googoobahaya washaabada mar horaan ku dhuftay waa sheegahaya. waa cidda tignikadeeda la soo wada baxday suuyadeedii la soo baxday biitankii la soo baxday baroomadii iyo cabdibilihii la soo baxday maanta jiidda hore ay ka joogaan 1,200 oo nin ay ka joogaan ay ka dhinteen intaasoo nin ay ka dhinteen oo goobaha dagaalka ay ku dhinteen allah ku shahiideen allah u naxariistee haddana dagaalka safka hore uga jirta. ciddaasu waa milkiilaha gobolka mudug waana beesha sacad ee ugu sileed ee gaalkacyood ma qarinhayo. ciddii rabtaa ka xanaaqdo ciddii rabtaana ha dhiirato ha tiraahdo gaara ayaga la mid noqda ha tiraahdo. laakiin suugoodii bay la soo baxeen baroomadoodii bay la soo baxeen hantidoodii bay la soo baxeen wiilashoodii bay la soo baxeen. ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaa marka tartanka haray waxaa weeye aan maalmaha dambe soo sheegi doono aana weli sheegin waa Xaradheere. Xaradheere tartankiisa wiyaga soo socdu kala cadaan doona haddii Ilaahay yiraahdo haddii Ilaahay qadar.